maanta ay noo bilaabato xilmanada hadda imaaday ee haadirka ah ee ku maqan inaysan isku xuquuq u noqonaynin bishan haduu ilaahay idma markay dhamaato maxay yeleey shaqada xilbanka ama aan wadanka u hayno waxa kamida inaan waqtigeena ilaashano saacadaha aan shaqeynayna aan umada ugu shaqeynayna ilaashano marka waxaan rabaa koorankii ma dhama 103 umara habdhoore liiska la yeeri hadda sidoo kalena hal soo qor xilbanaanada fadhi hadda dib ha loo qoro